عيد مبارك عيد مبارك وحسوين لوغو او قيد سلاد عيد الفطر قدهان قبل كسول قارهان مقاردة لاسحانو دا يحارون قبل كسول وحانا مناسبة دي بركاستنا دا عيدة تدوينها را لاسحانو دا مساجد كوين مسجد جامع كولاتو كوذي وفتيو كمي دي هاي وسير كاريمها قدها سومالي لان وسير كحوغين كبوصاها يسكارسينتا اقاسمها قودة مالمولاق مامولك قبل كسول تليها قيبتا بوليس قبل كسول يسودو كالي تليها قيبتا تضباد ee ciidanka militaryga gaashaan la saaray mahad cambaasha cilmi xir gaarimaha gudaha Soomaaliland ayaa qudbad halkaas ka jeediyay sidoo kale balaasabka gobolka Soor Cabdi Khayr Dirr iyo shacabka magaalada Laasanood iyo sidoo kale ciidamadaba ku amaanay sida ay ku shaqeeyeen amniga waxaan soo jeedinayaa in nabadgelyada la adkeeyo oo fura waa hadaynu nabadgelyo haysano wax xasilooni haysano wax badan oo daneheena iyo talo ayaynu gaari lahayn waraasmaynu gaari lahayn marka waxaan maanta arintaas ayaan soo jeedinayaa dadka noloshisa isbeddesha bari dhawato aniga mashayix culimada halka fadhida qaar kood iyo odayaal kale iyo waxaanu u kacnay aad ugaydeen hawshi labadii reer ee muddada culadu ay dhaxmartay shalay baan tagay dhulkii dad shalay iyo doraadii baan dhulkii soo maray yacni dad dhagortoodii isbeddeshay oo wax kale noqday oo ilaahay xamdana qaya oo يعني gabigooduba isbeddelay bay ahaayeen wax weyn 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 iska bedelay alxamdulillah nolosha waa inta weyn dadkii uu geedka fooda ku soo hayay ee qoriga habeenka dhirta tirinayay waxay noqday qaaran urur siba dalka ka socda lacag dawladda Soomaaliland waxay qiyaastay ama qorsheysay in lacag 10 milyan oo dollar ah la ururiyo muddo kooban lacagtaas oo loogu talagalay cid kale loo geyn maayo la idin baaran maayo meel kale looma wado lacagta waxaa loogu talagalay idinka laydu ku talagalay waxaa laydu ku talagalay dadkiina abaaruhu ku dhaceen ee xoolahii ka baxeen ee noloshoodii ay hoos u dhacday ee dhibaato hayso bal isku waxaa loo bixiyay lacagta soo ka soo kabashada dhibaatada abaaraha waxaan mar labaad gaar u salaamayaa shacabka reer Soomaaliland meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa bashbashii barwaaqo ku ciida waxaan salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Xuseen Siilaayo madaxweynaha ku-xigeenka Cabdiraxmaan Siilici golayaasha xukuumadda iyo xeer dejinta iyo garsoorka dhammaan waxaan leenahay amalka soo qabatay Allah idinka aqbalo intaa dabadeed waxaan salaamayaa gacanta shacabka gobolka Sool guud ahaan dhammaantii meel kasta ay joogaan haddana ka warbixino saaka xaaladeeda gobolku aad iyo aad buu fiican tahay dhammaan degmooyinka gobolku ka kooban yahay sanad go'ay ayaa looga ciiday wax dhibaato ilaa haddana ka dhacay ma jirto ilaahay ha naga hayo waxaan mahad gaar ah halkan u marinayaa shacabweynaha gobolka Sool kasoo koow ciidamada amniga ka shaqeeya laamaha kala duwan haddii ciidanka qaranka iyo haddii ciidanka nabadgelyada ma taqaanay shaqeeyay booliska haddii sidoo kale bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa farxadii ciidda awgeed hambalyo iyo salaama u diray ummada islaamka ee ku ciiday caalamul islaam iyo sidoo kale eheladooda iyo qaraabadooda ku kala sugan daafaha caalamka waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan magaaladeeda magaalada Laascanood khaasatan gobolka Sool waxaan ugu hambalyeynayaa farxadda ciidda si ay u ciideen si wanaagsan ay u soo Cabdisalaan Xuseen waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay taqabbal Allah minna wa minkum amaala saalixaat waxaan ciidu caafiya ciidu caafiya waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto gaar ahaan dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan ciidan barakeysan ayaan ugu hambalyeynayaa waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka reer Laascanood ama inta magacayga iyo muuqayga garanaysa bismillaahir rahmaanir rahiim maasha Allah Allahu akbar maanta waa iidnay waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan dadka islaamka sokeeyaha kuwa xagga suka joogay kuwa xagga shisha joogaba kullu caam wa antum bi khayr baan leeyahay Masha Allah ciid mubaarak dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaan leenahay ciid mubaarak waxaan leenahay dadka Soomaaliye uga faa'iideysanaya ciidan inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo wada noolaanshaha naftooda magacayga hadaan ku bilaabo Maxamed Axmed Jaamac waxaan dhamaan bu muslimiinta meel ay ku nool yihiin baan leeyahay ciid mubaarak kullu caam wa antum bikhayr waxaan idin rajeynayaa ciidan ciida ku xigta inaynu bashbash iyo barwaaqo ala sayidina Maxamed wa ala alihi wa asxaabihi ajmaciin uma ama bacad اللهم إني نسألك أمن والإيمان ما قاعدوا حتى على مراحة علم شغل قبل كسول تقبل الله سبحانه ومسجد شامع وما ننتي إيد الفطرة لما أنا أمد الصومالية أمد الإسلام أمد الصومالية وحالا يا حي إيد مبارك مولد علي ستار تيفي الله سبحانه